بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ولا ليلك سود هذا موضوع الصوب إن شاء الله تعالى موضوعا صاحبه فربضا أي نسوي دي وحنجعلنا إن استجوا ففاسن ورمسترن أن أصحاب تلو ذاقنوسي أد وحبضا وجفايدان وأنا موضوع لبها أنت وحبضا حبارسن معاني فربضا حبارسن سؤال والبعض كغفتين موضوع عنا استجك هاجف لان ان شاء الله تعالى سو دوادا حديه تامر كغور يسين صوب وقت ولا لو تكون اسنتاي موقال كانو شير غريس عاد اهيد صاحبه لا وداك لايت النصر ان شاء الله ادود ما سنتاي موضوع كان وحو كسابسان يحي حديه ارغتيد قبرغه او فرن مخي علماده كتري عيوان كان وا ادبان او فافاهينينا وحنا نوغو ترغنا قف ولبا انو واخ كبرتو واخ بدن كفايدو سؤال ولبا اسك قبتين ان شاء الله سدا اني دي شيغيبا واد كيلي دونتان حدبا قبرغه فرن ريد لو اركايو سي غود اهان وحو كادلايا دودا حتريد بدن اي هريي نلو شقف كريده كوجيره هن نقطو فاميل كيسا رير كيسا ام هن نقطو ميشو كشقيا سيدو كلا وحي كدغنتاي كوربدا daran ciriiriga oo dareemaya murugada sidoo kale tacabka jir ahaan ama daalka jir ahaan ajiska oo ka haysto inuu gaaro ahdaabtiisa sidoo kale marar qaar kood inuu la kulmo niyajab iyo rajabeel qabriga waa xabsi oo qofka markaasii ku xabisay nafsadiisa uusan aboodin inuu iska xoreeyo qabriga furan waxay ka dhigan tahay qofka fasaadka markaasii caamimay bulshada oo dhan sidoo kale dhacdooyinka dulmiga musiibooyinka dabiiciga ah sidoo kale isku dhacyada familka sidoo kale in la dayaco amaanadii xiriirkii bulshada ka dhaxeeyayna inuu aad u kala furfurmo qabriga furan wuxuu ka dhigan yahay yani qofka dhibaato jir ahaan faqri sidoo kale dhibaatooyin dhaqaale oo qofka markaasii la soo wajaha sida in deema fara badan iyo mustaqbal xumo ku dhacda sidoo kale waa nasiib daro riyada qabriga furan sidoo kale waxay tilmaamaysaa murugada tada badan sidoo kale wuxuu tilmaamayaa qofka sumcadiisa hoos u dhacda makaanadii bulshada ku lahaa oo aad hoos ugu dhacda khasaare maaliyadeed oo ku dhaca culimadu waxay isku waafaqsan yihiin qabriga furan wuxuu xambaarsan yahay faqri caajis sidoo kale qofka in uu waayo awooddii uu markaasi ku shaqeyn lahaa sidoo kale waajibaadka ku gudan lahaa sidoo kale waxay ka dhigantaa inuu waajahayo yaani waxyaabo fara badan mas-uuliyada oo isaga ka rabta inuu guto taasoo marka halaag markaasi u keenaysa aragtida qabuuro fara badan oo furan oo markaasi dabool aan lahayn waxay uga digaysaa dadka reerkaasi ama deegaankaasi magaalada inay la kulmayaan musiibo markaasi burburisa dhammaan tiirarkii bulshada sida dhulgariiro sidoo kale abaaro sidoo kale inay dadka qabato baahi tiro badan qabriga furan haddii uu yahay faaruq aan qofna ku jirin waxay ka dhigan tahay qofka markaasi waxyaabaha uu filanayo rajabeelka sidoo kale inuusan gaaraynin muraadkiisa cumrigiisana uu ku luminayo waxyaaba aan faa'iido lahayn sidoo kale waxay tusinaysaa riyada qofka inuu markaasi yacni uu meel ibra haysto oo khudlaan u yahay qof dhagran khiyaano oo qofka la kulmayo ahdaabtiisana markaasi aan u suuragalayn qabriga faaruqa ah sidoo kale waxay ka dhigan tahay qofka daakhiliyan inuu yahay qof markaasi murugo fara badan haysa dadka markaasi ka baxsan ku nool nolol markaasi dadla'aan ah qaraabadiisana aysan ishaysan qofka wax walba u haystayna qofka uu waayay oo rajabeel ka yahay naablisi wuxuu leeyahay aragtida qabrigan furan waxay ka dhigan tahay qofka inta uu ka sheeganayo isbedelada qofkaasi ku dhacay oo u diideysa inuu si xor ah oo qofka isaga goosho yacni noloshiisa dhaqdhaqaajiyo taasoo ku adkaanaysa inuu noloshiisa si caadi oo dabiiciya uu u guto riyadan sidoo kale waxay ka dhigan tahay habeenkii in qofkan uu la kulmayo yacni uu la kulmayo dhagar munaafaqnimo dadka isaga u dhow sidoo kale in lagu ciyaarayo sidoo kale in isaga la jecel yahay mar walba in lagu rido yacni xaalad dhibaato ah inay dadka ku ciyaarayaan al-imaam Jacfar Sadiq wuxuu leeyahay qabriga oo furan caalam al-ahlaam markii la joogo yacni waxay tilmaamaysaa qofka ajashiisa inay soo dhawaatay cumrigiisana uu dhamaaday ayna dhowdahay inuu ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay Imaam Sadiq qabriga hadii canugu yahay qabrigaasi furan yani canug yar waxa jira uu leeyahay canug markaasi familkaas kamid ah oo dhiman doona ama markaasi dhibaato ku dhacaysa Allahu aalam al-imam ibn sirin wuxuu kale isagana imam sirin waa isagu wuxuu taakiidiyay in qabriga riyada lagu arkay inuu yahay si waaqaca xabsi inuu yahay sidoo kale booqashadiisu wuxuu leeyahay riyada lagu booqanayo yani waxa ka dhigan tahay inaa booqanaysi dad maxbuusina dad markaasi dhibaateysan si caadi u dhibaateysan sidoo kale wuxuu cadeeyay adkeeyay in qabriga uu tilmaamayo dunuubta tirada badan ee uu ku kacay qofka riyada ku jira oo ah xishood la'aan iyo inuusan ka shalaynaynin sidoo kale riyada waxay tusinaysaa in qofkan uu aad markaasi ugu dhex jiro shahawaadkiisa waxyaaba uu jecel yahay dunyada cibaadadiina uu ka tagay mar walbana uu ku tacalluqo waxyaaba macmacaanka uu ku jiro qabriga way fiican tahay markaad arkaysid isagoo furan laakiin waa goortay markii roob xoog badan uu da'ayo
kaan waxay ka dhigantahay raxmadda ilaahay subxaana wa tacaala qofka inuu ku noqonaayo wacdigana ku qaadanayo wacdada xaqa ah. Sidoo kale hadduu qofka arkay isagoo ka soo baxay qabriga, waxay ka dhigantahay qofka inuu toobad saxa la imaanayo, xaaraanta uu ka tagaayo. Sidoo kale haddaad aragto radmiga qabriga ama yani gudaha salka iilka loo yaqaano, yani waxay ka dhigan tahay cimri dheeri qofka inuu caafimaad wanaagsan markaasi ku raaxaysanayo. Laakiin qabriga furan waxay ka dhigan tahay qofka yani inay ku badan yihiin deemaha ka dhashay, dhaqaale xumada qofka qabatay, fursooyinka qofka iska dayacayo oo uusan ka faa'iidaysanaynin ama uusan markaasi jaaniskaas qaadanayn. Riyada sidoo kale waxay tusinaysaa waxyaabaha qofkan markaasi uu dayacayo oo yani xisaabaadkiisa ka dayacayo ama markaasi mowqifyo ama go'aano ama markaasi decisiono oo qofkani uu qaadanayo oo khatar kula kulmayo isagoo aan dareemin oo ama markaasi farxado yani waxyaabo oo kadis ku dhacayo aan farxad ahayn. Sidoo kale riyada waxay ka dhigan tahay shaqsiga inuu mar walba kelinnimo uu jecel yahay, uusan jecleyn dadka markaasi inuu la noolaado uu ka fogaanayo. Qabriga furan sidoo kale waxay ka dhigan tahay ishaaro u tahay cadaadiska qofkan fuulaya, taasoo ah inuu markaasi u baxo banaanka, u baxo uu bilaabo calaaqad ama xiriir cusub, uu bilaabo dadkii kale ka dhexbaxo. Sidoo kale waxay tusinaysaa guur iyo qofkan inuu markaasi tijaabinayo yani tajribo cusub. Haddii qabrigaasi aad arkaysid shaqsi oo ku dhow yahay, waxay ka dhigantahay shaqsigaasi inuu yahay qofka markaasi mushkilada iyo sucuubaadka dadka nolosha ku jira ama qofkan ka sheeganayo isaga inuu markaasi sabab u yahay. Haddii qofka markaasi lagu aaso qofka riyada ku jira isagoo nool qabriga lagu aaso, waxay ka dhigan tahay qofkan inuu la kulmayo caafimaad daro iyo yani rajabeel iyo qofka inuu daal dareemayo. Haddii qabrigaad arkaysid uu yahay qabri aadan garanaynin, yani waxay ka dhigan tahay in qofka riyada ku jira uu markaasi safar ku dhow yahay oo fog oo markaasi soo noqoshadiisa aan la saadaalin karin. Haddii qabrigaasi uu yahay yani gurigaaga xaqiiqiga ah meeshaad ku arkaysid, waxay tusinaysaa in reerka gurigaasi ay xasuusanayaan dhimashada mar walba ay xasuustaan. Yani qabriga meesha ku dhex yaal guriga hadduu yahay, laakiin qabriga hadduu yahay sida uu yahay kadibna isku bedelo, yani isasigiiba isku bedelo guri yani gurigaaga, yani waxay ka dhigan tahay in reerkaasi ay guri ay ka dhisan doonaan meesha aad ku aragtay riyada. Haddii isku bedelo gurigaasi ama guriga isku bedelo qabri, waxay ka dhigan tahay nolosha reerkaasi yani daily operation-ka caadiga ah inay noqonayso mid caadisa oo aysan ficneyn oo nolosha caadiga ay xumaanayso. Qabriga sidoo kale waxay ka dhigan tahay qofka riyada ku jira inuu jecel yahay inuu toobad keeno, alla u noqdo, wadada xunta ka soo noqdo. Ibn Sirin wuxuu leeyahay qofka inuu dareemayo in yani uu ku qaawan yahay xilliga riyada dhexdeeda markuu arkay qabriga, yani waxay ka dhigan tahay u taagan tahay qofkaasi inuu waaqiciisa uu kasoo horjeedo uu naqdinayo. Haddii qofka uu dareemayo cabsi iyo markuu qabriga joogo, waxay ka dhigan tahay shaqsigaasi in yani waaqiciyan si caadi markii loo joogo yahay qof dareemayo ammaan iyo xasilooni itminaan. Haddii uu ku faraxsan yahayna uusan ku dhex degaynin oo cabsi aysan ku imaanaynin, waxay tilmaamaysaa geesinimadiisa dadka hortooda, uusan ka cabsanaynin yani waxba uusan ka baqaynin. Gabadhaan la qabin maxay uga dhigan tahay aragtida qabriga si guud ahaan waxa uu dareen u yahay xabsi, saas oo sheegnay. Gabadhaan la qabin waxay ay markaasi u taagan tahay inay markaasi aqbalayso xabsiga oo markaasi ay kaligeed rabtay yani ay diideyso fikradda guur inay gasho ay diidan tahay. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay inay gabadhaan ka carareyso guur gabi ahaanba, iyo sidoo kale waxyaabaha reerka iyo familkii ku saabsan aysan jeclayn, sidoo kale ay diideyso waxyaabaha ku saabsan mustaqbalkeeda laga hadlayo. Qabriga sidoo kale waxay ka dhigan tahay isku dhexyaa ama siraacaad daakhili ah, yani qofka dhexdiisa xoogaa yar inuu isaga isla hadlayo, taasoo ah in qofka psychologically uu xanuunsan yahay, taasoo markaa keenaysa in xiriirkii guriga iyo familka kala dhexeeyey uu markaasi aad u xumaado ama dadka kale fursadana ay iska dayacdo, taasoo keenaysa marka caradeeda iyo markaasi qofkaasi inuu aad u xanaaqo. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay qabriga furan guurba uga dhigan yahay. Sidoo kale hadallo kalena waa laga sheegaa in yani gabadhan ay dayacayso waxyaabo fara badan oo bandhigyo ay la kulmayso, ha noqdo shaqo ama guur. Sidoo kale haddii yani qabuuro dhexdooda haddii ay gabadha ku dhex socoto habeenkii, waxay ka dhigan tahay yani in ay juhdigeeda ku bixinayso wada khaldan oo aan markaasi waxba ka faa'iideynin ama waxba aysan ka helaynin, oo yani shaqo ay qabanayso oo ay yani waxba faa'iida lahayn oo waqti dhumisun ay tahay. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay isburin qofkaasi noloshiisa ay aad u haraysay, oo ah inay iyada markaasi isburinayso oo hadafkeeda ay marna qaadanayso marna ka noqonayso, go'aanada ay qaadanaysana aysan ahayn kuwa fadhiya. Yani mar qaarkood waxay qaadanaysaa go'aan dhan kale ah, haddana go'aan dhan kale ah yani si fiican ugama fikirayso, natiijana kama soo baxayso gabi ahaanba arrinkaasi sidiisu ahaanaya. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay inay ka labalabaynayso doorashada yani waxyaaba la soo bandhigay oo ah inay mid doorato, oo ah yani kadibna ay ku qaadanayso saacado, kadibna ay fikirkeeda bedelayso markii go'aan ay mar u qaadato, haddana ay bedelayso. Sidoo kale qabriga si guud ahaan wuxuu ka dhigan yahay qoosta qofkan markaasi uu la kulmayo, ah in xilliga guurkiisa dib u dhacay uu cabsanayo, uu isleeyahay yaa
ayaa ku guursan doona nasiib malihid iyo waxyaaba lamid ah way ka dhigan tahay. Yani qofka mawduucaasi noloshiisa markaasi ku dheeraaday oo kelinimo cumriga ugu dheeraanayo, waswaaskaas ayaa sidoo kale keenaya in qofka markaasi riyadan oo kale u arko waana shaydaan oo kale oo qofka kawaabiis iyo cabsi fara badan ku beerayo. Qabriga hadduu yahay qabri cusub ama markaasi la furay mar dhow, waxay ka dhigan tahay in gabadhan ay ku dhacayso khalad ay markaasi horey ugu dhacday oo yani khibradeedii hore aysan waxba ka baranin. Naabulisi wuxuu leeyahay ku socoshada qabriga korkiisa waxay tilmaamaysaa guur maalmaha soo socda. Nin la yiraahdo Miller, isagana riyooyinka fasira, wuxuu leeyahay yani waxay ka dhigan tahay lahwiga iyo ciyaarta qabriga agtiisa riyada lagu arkaado ku baashaalaya. Yani waxay ka dhigan tahay qofkaasi inay weyneyso xabiibkeeda ama zawjkeeda ay mustaqbalka haddii ay markaasi ay doorato, yani iyada hadday doorato ay aragto qabriga, yani waxay ka dhigan tahay inay waajahayso yani qof iyada u wanaagsan oo dad markaasi haddii yani qabriga ay joogto oo ay dul joogto yahay qof wanaagsan oo mina saalixiinta ka mid ah. Qabriga furan iyo hooyada la qabo muxuu uga dhigan yahay qabriga si guud ahaan? Markii hooyada la qabo la joogo waxay ka dhigantahay khilaafaad xareeyey iyada iyo zawjkeeda, sidoo kale ay weysay awooddii ay ku gaari lahayd xalkii arrinkaasi looga bixi lahaa kadib markii niqaashaadka iyo dooda ay aad u badatay oo aan wax natiija ka imaanin. Waxay ka dhigan tahay in ay meel ebera ku wareegsanayaan oo ama markaasi dood oo hal nooc ah oo aan waxba xil laga gaarin ama waxba laga faa'iidin ay ku socdaan waana ama mandiqada ama yani natiijada la gaarinin, taasoo marka mar walba khilaafaad furaysa ilaa laga gaaro in labada qof ay kala tagaan. Qabriga furan sidoo kale waxay ka dhigan tahay in dadka gabadhaas ay ku keenayso inay dadka ka fogaato, dadka iyada qaraabadeeda, saaxiibadeeda ama zawjkeeda, xaalad nafsi ah xun ay qofta galayso. Imaam Saadiq wuxuu leeyahay waxay tilmaamaysaa in qoftaasi nuubo ay ku dhacaysay, yani xanuunada dhimirka ku dhaca oo kale oo ku keenaya qoftaasi waajibka loo dirsaday inay qabsato ama markaasi keligeeda inay firaashka iska jiifto oo kale iska rabto. Qabriga sidoo kale wuxuu tusinayaa dhaqaale xumo iyo qofta jacaylkeeda inay weyso, cilaaqaadka ay la lahaydna dadka iyada shariiga la'a nolosha la wadaaga ay kala go'do, sidoo kale dayaac inuu ku dhaco, riyadeedana ay markaasi halkaasi ku suusho, fursadana ay iska dayacdo. Haddii aragti iyadoo qodaysa qabriga waxay ka dhigan tahay ishaaro u tahay in ay markaasi mar walba ku dhegan tahay gurigeeda iyo carruurteeda, ayna diideyso fikradda ah in la furo. Haddii ay tahay markaasi mid qodaysa qabri ay u qodayso zawjkeeda, waxay ka dhigan tahay inay aqbashay fikradda furinka, yani haddii ay yani qodayso qabriga ay u qodayso zawjkeeda, yani waxay aqbashay in la furo. Qaraarka furitaankana wuxuu noqday markaasi mid miiska saaran. Haddii aragto iyadoo markaasi booqanaysa qabri isla asigii ah, waxay ka dhigan tahay tilmaan u tahay inay wax ka baratay yani khibradeeda hore, ayna cibrad ku qaadatay, ayna bilaabayso inay fikrad ka qaadato oo ah mustaqbalka wanaagsan. Sidoo kale riyadan ugu daran waxay tahay haddii aragto yani hal qabri wax ka badan riyadeeda, waxay ka dhigan tahay inaysan wanaagsaneyn, ayna ka cajisan tahay sida hadafkeeda u gaari lahayd, ayna jeceshahay inay guursato, taasoo marka yani zawjka ay jeceshahay yani si ay markaasi uga takhallusto mar walba, yani taasoo sababaysa akhlaaqdeeda xun iyo waajibaadkeeda inay markaas ay ka tagayso, yani zawjkeeda inay ka takhallusto ay jeceshahay. Qabriga furan sidoo kale musiibooyin dhibaatooyin qofka u degaya ayay ka dhigan tahay oo soo noqonaya guud ahaan familka, kaasoo markaasi iyo dhibaato ku noqonaya, nasiib xumana ku noqonaya. Hooyada uurka leh muxuu uga dhigan yahay riyadan qabriga? Si guud ahaan waa iska gamid macaanida kala duwan, laakiin hooyada uurka leh waxay ka dhigantahay si guud ahaan inuu kasoo horjeedo tan gabadha ama hooyada la qabo. Tan hooyadan iyada wax dhiba markaasi ugama digayo, riyadan waxay ugu bishaaraneysaa khayr iyo caafimaad wanaagsan iyada. Sidoo kale tafaasiishinteeda badan waxaan agnay xaaladaha aan soo sheegnay qabrigan khayr iyo barako iyo risqi bay u tilmaamaysaa. Sidoo kale hadii aragtida qabri ku dhex socoto qabri kale, waxay tusinaysaa in muraadkeeda ay gaari doonto, hadafkeedana ay gaari doonto. Haddii aragto iyadoo markaasi yani qabri ay yani ay duugayso oo kale, waxay ka dhigan tahay inay ka takhallusayso humuumtii mashaakil fara badan oo ay nolosheeda la kulmaysay. Haddii aragto iyadoo qabri ka soo dhex baxaysa, waxay ka dhigan tahay ishaaro u tahay wanaageeda, khayrkeeda tirada badan iyo nicamka aan la soo koobi karin. Haddii gasho qabri, waxay ka dhigan tahay inay markaasi ay yani bilaabayso nolol cusub, ayna ka tagayso marxaladii cusleed ee nolosheeda, marxalad ka wanaagsan ay gali doonto ayada ku jirto. Haddii qoddo qabri, waxay ka dhigan tahay jacaylka ay u qabto cunugeeda cusub insha allah. Qabriga furan sidoo kale qurbada in laga feedaayo humumtii mashaakisha, sidoo kale inay ka xoreeubayso yani xargo hore ugu xirnaa fatraadkii cuslaa ay ka gudbayso, sidoo kale in helayso xal mashaakisha iyada nolosheeda fasaadiyey. Roob oo soo daaya haddii aragto, waxay ka dhigan tahay wax badan oo risqi ah, sidoo kale khayraad fara badan, munaasabad wanaagsan oo nolosha qofkaasi soo galaysa xilliga uurka leedahay. Qabriga sidoo kale hooyada uurka leh wax dhibaatay mushkilada ama dhibaatooyin ama keenayso, cagsigeeda khayr bay uga hadlaysaa. Sidoo kale riyadan hal mar ayay xuntahay oo kawaabis yani
ay macnaha ay keenaysa qarow iyo dhibaatooyin ay ka fikirayso gabadhaasi oo ah inay aad uga fikirayso dhibaatada ka dhalan karta yani uurkeeda yani makhaawiftaasi marka wax dhibaa ma jiro riyadeed aad bay wanaagsan tahay hooyada uurka leh khatarta keliya waxa waaye haweeneydan ay yani ay xambaarsantahay nafsadeeda ah iyo waxyaabaha iyada nafsadeeda ku sameynayso qabriga marka cagsi buu ku yahay waa qalqalka iyada haysto keliya markaas laakiin riyo xun iyada uma ahan akhyaarta qiimaha badan insha Allah tacala waxaan jeclahay inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalkan aad ka faahfaahsanaa hooyada la furay iyo umada carmalada ahna gabadha aan la qabin ay kala mid yihiin macaanida insha Allah tacala assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh intaad soo gaartay muuqaalka xaq ayuu kugu leeyahay in aad u sii shargareysid dadka aad heli kartid assalaamu calaykum